wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka in lala galo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ayaa arintan waxay u sababaysay kor u qaadista amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba joog ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan amniga gudaha garoonka. Iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ku wargelinaysaa hay'adaha ay ku socoto warqadani iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba in lala geli karin wax hub ah gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka, waxaana kaliya loo ogol yahay inay hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale mas'uuliyiinta kale ayaa la faray in ciidamada la socda iyo hubkooda ay ku reebaan iridaha waaweyn ee laga galo garoonka sida Madina Gate, Marina Gate iyo iridaha kale ee waaweyn. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.